maanta halka waxaanu ku cambaaraynaynaa ku ceebaynaynaa ku dhaleecaynaynaa saancadaalihii michael wallis oo ku xadgudbay xuquuqdayada magacayaga iyo shirkayagaba waxaana caddaatay saddex arimood koow barnaamijkii baadigoob isaga ayaa markhaati cad u furay inuu ahaa barnaamij run ah oooiaba waxa caddaatay isagu inaanu ahayn goobjooge balse uu ahaa garbajooge cid gaara u adeegaya adex waxaa caddaatay inaanu ka mid ahayn danayayaasha barnaamijkii ka socday wadanka ee doorashada balse uu ahaa danayste gaara oo cid gaara u adeegaya mar hadday sidaa tahay in badan bay dawladdu ku celceliyaan

aflagadadaa foosha xun ee faxshigaa ka sheegay waxaan leeyahay hay-aadka ku shaqada leh ee al amru bilmacruuf waa nahyo calalmunkar ha la geliyo waa inay hay-adda wanaag faristu iyo xumaan faristu soo eegtaa goobta adeegaa lagu qabto nooca uu yahay waxaanu haynaa warar aan diinteenna ku wanaagsanayn dhaqankeena ku wanaagsanayn iyo sawiro anshaxa ka baxsan oo halkaa laga faafiyo sidaa awgeed waxaan lehnahay alamru bilmacruuf wannahyu calilmunkar iyo wasaaradda auqaaftaba waxaan uga fadhinaa shaqada ay goobtaa lagu qabto inay dadweynaha iyo bulshada usoodhigaan u soo bandhigaan maxaa yeeley dhaqanka way naga wada dhexeeyaa sidaasi lamid a michael wollith arrimaha dhaqankeenna meel buu kaga dhacay kuwa diinteenna meelbuu kaga dhacay waana isku kendilaya waana isku kendilayaa kuwa ku adeeganayaana waxaad moodaa jeegaantii hadday laba geesood lahayd inay u baahantay gees saddexaadoo saambuu sadde geesa la samaynayo sidaa ay sheegeen salaadiintii iga horeysay hadalka iga horeysay ninka la yidhaahda maichal ee ka mid ahaa oobooayaaamadaxa goobjoogayaasha wuxuu soo farageliyey wax ka duwan wixii shaqadiisu ahayd oo ah inuu qabaa'ilka somalilan farageliyo oo uu ku sheego waxyaabo aanay ku jirin oo ay ka mid ahayd shirkii buurta gacan libaaxuu ku qabsaday beelweynta garxajis iyaga oo aan soo hadal qaadin wax la yidhaahdo doorashooyinkii iyo goobjoogayaasha aanay midna ka hadaloona soo hadal qaadin iyaga oo ay ka hadleen dantooda gaarka ah ayaa wuxuu ku soo daray in uu garxajis uu ku lug lahaa badigoobbarmaamijkii laohan jiray badigoob oo uu ka beensheegay waxa aanu arintaasi aanu u aragnaa inuu ku milmay oo uu si xun oo dhaqan xumaa ugu milmay mxuu ahaaye beelaha somaliland oo uu wax kasheegooda ku soo dhiiriday taa waxa aanu u gudbin doonaa dacwad oo aanu loo yar u qaban doona looyaro cid kasta oo ay arintiisu xidhiidh la yeelato hadday tahay ciddii soo dirsatay iyo jaamacadihii uu xidhiidhkala lahaa soo dirsaday iyo haddii ay nooto cid kasta oo ay arintiisugaso waan gubin doonaadawadaaaata abaad waxaanu leenahay haddii uu ka tgay dalka intuu u diyaargaroobay o klmadha foosha xunle u sii yii e loo dhiibay hadii uu ka tgay kuma soo noqon karo abatsoo nq mmaankiisa ilaa iyo uu soo cadeeyo o xaqiiqooyin keeno wwaaanu ka rabnaa inuu soo a hadii uu soo cadayn waayna isaga ayaa la kulmi doona taaabada aaan talaabooyikiaadaaadwaaaa arun dhaan oo dhaanka wanaagsan ee reer somaliland ina ku otonto in la ido xarunta bukfer waxay noqotay xarun runtii maleegta waxyayaabo kale oo foolxumoa aleega inay dalkakusoo agto dhaanxumorunti aan wanaagsanwaaanhaka digtoonaato oyay dib ugu noqo tallaabooyinka noocaas ee dhaqanxumada ah ee ay maleega a digoonaa adk digtoonaa doontna waay lamid noqon doontaa taa aanu ka hadlayno oo kalo run dhaan noqon mayse wxay noqon doonta xarun ay cid gaari ku adeegato hirkan jaraa-id waxaan u qabanaynaa arintii la yaabka lahayd ee fasicisada lahayd ee gaal iyo islaamba ka yaabisay ninka caddaanka ah ee ingiriis baan moodayay de ingiriska annagaaba isnaqaane oo ingiriiska ingiriis caraanu naqaane waxaan u malaynay inaanu ingiriis ahayn ee uu yahay kuwii jibsiga ninkaa hadalkii ka soo yeedhay ee ahaa beesha garxajis shirkeedii wuu soo farageliyey isagu ma garxajisbaa ma cid kale ama reeraha somalilanba shuuunaha waxaa geliyo aad baan ula yaabnay aada baan ula yaabnay taariikhda la qarinaya ee garxajis oo aan qarsoomahayn oo baryahanba ay ka shaqaynaysa jeegaantu waxaan uu sheegaynaa wax la qarin kara inaanay ahayn shirkuna uu ahaa shir reerku leeyahay rir beelaha garxajis oo dhammi leeyihiin shir muwaafaqo iyo midnimo iyo wanaag uu ka soo baxay buu ahaa inuu farageliyo saancadaale aanaan garanahayn asalkiisu wuxuu yahay aada baanu uga xunnahay waxaanu ka doonanaa beelweynta garxajis meel kasta oo ay ku nooshahay inay sidii saleymaan rushdi ninkaa loo raadiyo oo la horkeeno maxkamadda caalamigaa ee s c c da in la horkeeno ayaanu ka codsanaynaa waxaananu leenahay cid kastoo hay-ad kastoo ugu shaqeeyaanba jaamacad ahaato

ee jeegaanta dee wixii idii cuntamayabaa dadka la gashadaae waxaan kuu cuntamahayn dadka lama gashado ayagana waxaanu leenahay adeer dhaqanku sidaa maahae dib u noqdo oo waa in la xidhaa meeshaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in albaabada loo xidhaa haddii kale waxay noqon doontaa inay dadka isku hor yimaadaanoo iska horkeenka dadkay wadaanoo a idna ka yeelimanwaaaa-ginaa saaan aa wa aga soo hagnay agaa usoo dhimana adii inbadan laysku day in la qariy tarikha reera garxaji arsoomi mayso wiii jiraan wu soo bixi cidna ka abali mayno waxaanu si cad u sheeganaa on ugu dhawaana in la xio madasha uu ka hadlayay ninkaasi ee aflagaadada cad iyo foolxumada cad u geysatay waxaan suldaankii hore qabiilla ku raacsanahay gabaygii ciddi jiid cadaankaanu loolanaa madow cisayn mayno wa jeegaaney waligayaba maanaan cisayn madow arinta anugu ma aaania elni laya mihael l m a miel jegn baan aqaan ninka micael jegan la ydhahdo hawsha uu galay iyo hadalkii uu sii dayay maalintii dhaweyto iyo shirkii garaxjis buurtiga ka dhacay gacandlibaax dhalacayntii iyo hawshii uugeystay ayaanu doonayna in aanu ka hadallo oo ah ninkaasi inaanu ahayn nin goobjooga caalamiga ah ee uu yahay nin ka tirsan beelaha somalilan beel ka mida ama beelaha jagaanta la baxay waxaanu u sheegaynaa ciddii soo dirsatay

oo marata arinta somallan doorashadeeda ka noqon karaya dhedhaaad hawlaha ku jiro iyo arimuhu gala ageed lasoo heega raa badanle marka waxaanu usheeganaa dowlada inaan ninkaas dhooadhoamaaldhawt arbora hadla inaan kusoo noqonin wadanka dhexna an ka noqon doonin arimaha dooraooyina somalilan obserrna maaha wa ma goobjooga maaha waxaa weya nin ka tirsan ardaayada somalilan ama beelaha somalilan mid ka mid ah oo doonayo uun kuna dhexmilmay oo doonayo uun inuu la galo dagaal dadka kale a iska so horjeedaan ama xisbiya haahadaan ama ha ahaadaan dad kale oo maaratay beelaha ma qabaa-ila hadalkii ka soo yeedhay ninkii madaxa goobjoogayaasha doorashada ee magaciisa la odranayay michael wallis goobjoogu ahaa gooboogaha waxaa lagu ogaa dhexdhexaadnimo iyo doorashada somaliland inu wax ka yidhaahdo waxa xaaraan ah oo aananu marnabaa aqbalaha inu dhex galo qabaa'ilka somalilan u waxna ka sheego waxaanu cambaaraynaynaa inuu wax ka sheego shirkii beesha garxaajis ay ku qabsata belweynta garxaajis buurtigacalliba waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa